marka hore waxaan si gaar ah u salaamayaa wasiir Khadiija xildhibaan Mustafa Duxlow iyo wasiir Maareeye oo runtii kolleegayga ahaa xildhibaanaha islahay xafladana si gaar u abaabulay iyo asxaabta kale ay matalayaan dhammaantood waxaan kaloo si gaar u salaamayaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo degmadayga ah sidoo kale asxaabtii reer Howlwadaag ee asxaabteedii hore iyo kuwa hadda jooga labadaba runtii caawa farxaddeeda lama soo koobi karo waan ka mahad celinayaa intii soo qabanqaabisay intii soo xaadirtayba xafladan qiimaha badan oo magaaladeedii marlabaad aniga oo mas'uul ah oo state mas'uulka ah liigu soo dhaweeyey tan iyo markii aan imid oo garoonka soo degay ilaa maanta waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada runtii sida la sheegay xasuus iyo waayo iyo farxad bayna gelisay waan jeclaa dad badan oo jiilkayga maanta halkaas ku aragnay iyo dadkii hore waa ku faraxsanahay inaan wada qaadanno habeenkan siyaasadda ka fogay laakiin ma hadda xoogaa lagu celiyo horta ma waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda heshiiska dhacay annagoo keliya maan heshiina heshiiska bulshada Soomaaliyeed loo qaamo dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo kursiga uu mahad la soo carara waa soo ceshan kartaa waan ku leelahay waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu soo ku soo noqdo hadduu galmudug yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaan halka sheegay صاحب قالي أو بدر عصور شقيني صاحب هذا كلام هو هاللي واللي بعنا هذا أنا قررنا إن اللي بعنا حضورنا إن أتقرب نجح زان معانا ترون تروي اللي قبل المكان طبعا الشيء كان مقتصد وقاري وكسر بلودي سمرات أو مجيء ورا إكس وسمرات هذول اللي قبل اللي أفكنا سبرتين تاس runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayo dalka iyo dadka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muddadii dheereed oo shirkaas u fadhiyey waayadan dambe waa dhici kartaa media aanan warhayn baa mararka qaarkood wax badan sheega runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin kala aragtiduwanaantuna waa midda waqtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho waqtigaysan oo waqtigeedii ah intaasaa saldhig u ahayd waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay heshiiskan cidna looguma darnaan cidna looguma roonaan wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxadiisa haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan iyo saaxiibadii kale ee ka soo qayb galay maamulada matalayay iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjoog waxaan rabaa siyaasadda uu ku dheeraaday inaan ku dheeraado marba intaas aan rabaa inaan ku xiro kaliya inaan intaas sheego dabcan inaan iscafinay baan aroo saaxiibada qiraya marka inaad ansixisaan oo rajaynayaa ilaahay oo dhagaxtuurka iska daysan insha Allah aadaan ugu faraxsanahay runtii in xafladan qabsoonto in saaxiibadii reer Howlwadaag ay halka joogaan in maanta runtii karaamadan iyo sharaftan ay aan halka ku helnay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mid ah meel walba wada joogo dabcan mas'uuliyad markaa haysid siyaasaddu waayadan dambe waa iska xarjiidkeeda badan yahay warkeedu waa gaar
marka anaga xamar markaan joogi jiray maalintiina waa la feertami jiray habeenkiina waa la wada caweyn jiray marka haddii maalinta xataa dhagax la isku tuuro habeenkii waa la wada joogaa laba kala maqnaa dad ehelaa leeyahay runtiina dalka iyo marxaladdu maraya sababahaas keenaya oo ah dib u dhis baa lagu jiraa aragti kala duwanaantu waa shay dabiici marna xumaan ma jirto waxaan jeclahay inuuna hadalka iga xumaan oo aan siyaasad waayadan dama siyaasaddan ka sheekeyn jiro ila fogaanin inaan u mahadnaqo dhammaan intii halkan ka qayb qaadatay ugu horeeya fanaaniinta qaranka zakariya kooxdii falka loorka ahayd ee halkaa caawa runtii wacdaraha ka dhigay iyo miidiyaha iyo inta kale oo khaasatan milkiilaha hoteelka iyo dadkii sidan cashadan sharafta badan iyo wakhtigan wanaagsan iyo qiimaha la isku dubriday dhammaantiin waxaan jeclaa inaan iga mahad celiyo waayeyn xasuusiyeen oo haddee dhulkii aan ku baashaali jirna wey marka insha allah waxaan rajaynayaa muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa amni quruxdu daaraha iyo dhismuhu macno badan ma sameeyo magaalo runtii labada habeennimo iyo saddexda habeennimo meesha la rabo la iska aadi jiray annagoo holodaag degan baan saddexda habeennimo cabdicasiis ka tegi jiray iyo labada habeennimo wax dhibaato ah iyo waxaad ka baqaysay ma jirin hadda waxa u weyn oo haysta waa arrinta amniga taasna waxaan rajaynayaa ilaahayna waa u baryeennaa dowladda iyo dadkeeduna waxaa la rabaa insha allah dhammaantiin annagu isirno inaan amnigan uun xoogga saarno haddii ammaan la helo waxyaabaha kaleeto dhan iyagaa iska imaanaya marka insha allah muqdishona waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar guddoomiyaha iyo maamulkiisana waxaan u rajaynaynaa waajibaadkooda inay gutaan degmada howlwadaag si gaara waxaan u rajaynayaa xogteeda waan hayaa isbeddel inuu ka jiro waa la socdaa caqabadaha gaarka u haysana si gaara inaan uga sheekaysanaa rabnaa si gaara inaan waxaan rabaa howlwadaag wixii karaarkayga aan uga qabto maxaa yeele waa meesha kusoo barbaaray aad baad u mahadsan tihiin mar rabo inaan hadalka xumeeyo oo wax badan ku dheero laakiin mar labaad maamaqdiinta si gaara mar labaad ugu mahadsanaya oo runtii howlwadaagkii dhabta ahayd ah qofaan ceel garweynay ceel ibraahim iyaan aqoonin rag halka ka sheekeynaya madiinayaan baqlaayo marka annaga xamar joogi jirno dadka madiina jooga xamardayaan dhihi jirnay dadkii asalka ee beledka ama dadkii gadaal ka soo cararaya marka madiina iyo hurwaayo annagu ma tirsan jirin laakiin magaalooyinkii das asalka ahaa cadagaawo halka ii muuqda iyo gurey iyo cismaan magaciisa kale ma ku daraahan waa cismaan senator cismaan ya cismaan biidiyo sey ya bashir goobe iyo ya howlwadaagka dhabtaa ninkii rabay sey way horta marka aad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa farxaddaas ay la qaatay aad baan maanta ugu faraxsanahay laba sano oo culays iyo madax xanuuna caawa laga rogi markaas meeshaas amaada igu dirteen meel sahlan maaha meel laysu naxayo maaha marka xisaabtan adagaa ragga halkaas yaalla marka aad u mahadsantihiin waan ka mahad celinayaa waxaana rajaynayaa kooxda waa beri iyo qabanqaabayaasha halka iyo qadiijo iyo tiimka wasiirada garowey noogu macsuumayn insha allah xilligu waqti anaga soo sheegay waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo gudoomiyaha ururka haweenka batuula oo runtii dhowr jeerna nagu soo booqatay iyo goboladeedii gaarka ah iyo inta kale aan ilaaway oo dhallinyarada iyo haweenka iyo runtii batuulo sheekh balle waxa way dalka taariikh badan ay ku leedahay muddo dheer bay soo halgamaysay marka fanaaniinta oo dhan inkastoo uu tegay hanuuniye reer howlwadaag buu ka mid ahayo hadda waa naga tegey aad baad u mahadsantihiin waa idin salaamaya